madaxweynaha dowladda Hirshabeele mudane Cali Guudlawe Hussein ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada Hirshabeele kaasi oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeele. shirka ayaa intii uu socday waxa warbixino looga dhageystay qayb ka mid ah wasiirada sida amniga, caafimaadka iyo gargaarka, waxaana lagu gorfeeyay arrimaha ay ka mid yihiin arrimaha abaaraha ka jira deegaanada Hirshabeele. kulanka golaha wasiirada markii uu soo ilaaday waxa warbaahinta la hadlay afayeenka dowladda Hirshabeele Daawud Xaajiro waxana uu yiri bismillaahir rahmaanir rahiim. awal markuu ugu horeysay aad iyo aad ay mahadsantiin. maanta oo ah Isniin 4 bisha Luulyo 2022 waxa shir aan caadi ahayn isugu yimid xubnaha golaha wasiirada dowladda Hirshabeele. shirka maanta waxa shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabeele mudane Cali Guudlawe Hussein, dhamaanna xubnaha goluhu ay ka soo qayb galeen. kulankan waxa looga hadlayay ajandiisu waxay ahaayeen warbixin ka dhageysiga wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyo guddiga gurmadka abaaraha anagoo og deegaanadeena inay ka jiraan abaaro aad u baasan. wasaaradda amniga ayaa waxa ay madaxweynaha iyo xubnaha golaha la wadaagtay howlgallada xoogan ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeele, waana la socotaan howlgallada xoogan ee lagu bacsanayo kooxaha argagixisada ah ee ka socda gobolka Hiiraan ee la isugu furayo beledweyne iyo Matabaan. howlgalladuna sidii loogu talagalay ay u socdaan. dhinacan kalena deegaanka California fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha nabadiidka ah cagta ayaa la mariyay. Malaysia halkaas ku sugnaa shabaab ka tirsanna waa lagu dilay. dhinacan cadalana waxa ka socda howlgallo xoogan oo shabaabka looga hortagayo iyo kooxo kale oo tooga ah oo isbaarooyin sharci darro ah gaadiidka lacaga ugu qaada. shirka sidoo kale inta uu socday waxa aad looga hadlay arrimaha gurmadka abaaraha. waa ogtiin guud ahaan dalka dhan waxa ka jira abaaro baasan oo runtii dadku saameyn xoog leh ku yeeshay. deegaanada Hirshabeelena abaaro xoogan ayaa ka jira oo runtii wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo guddiga gurmadka oo madaxweynuhu ay warbixin guud ay ka siiyeen. runtii dad badan ayaa waxa ay ka soo baragacayaan dhulka miyiga ah oo abaaro xoogan ay ka jiraan iyo biyo la'aan intaba. dadkaasna xoolihii ayaa ka leeday. waxyaabihii yaraa ama xoolo yar haday u hareen kooxii shabaabka ayaa xoog uga qaatay. magaalooyinka ay ku soo ururayaan waxa laga maarmaan ah in hay'adaha deeq-bixiyaasha ah ama hay'adaha u gurmada dadka inay halkaas gargaar la gaaraan. meelo badanna waa la isku howlay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa. shaqadaasna waa ay socotaa guddiga gurmadka abaaraha iyo wasaaradda gargaarkana waxa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas biyo iyo baadba loo gaarsiin lahaa haddii Ilaahay yiraahdo. shirka sidoo kale inta uu socday waxa warbixino looga dhageystay wasaaradahan kala duwan. waxa la isku soo hadal qaaday maadaama dhalinyaradeenu ay yihiin dhalinyaro aan shaqo abuur badan loo sameeynin in laga faa'iideysto mashruucyada kala duwan ee socda, dhalintuna looga faa'iideeyo fursadaha hadda jira loona abuuro shaqo abuur dhalinyarada isugu jira wiilasha iyo gabdhahaba. insha Allah dowladda Hirshabeelena ilgaar ay ku hay doontaa shaqo abuurna waa loo sameyn doonaa hadduu Alla karaal noqdo. wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay madaxweynuhu la wadaagtay in degmooyinka Hirshabeele ay ka kooban tahay oo dhan loo tababarayo dhaqaatiir wax badanna insha Allah ku tiri doonta arrimaha la xiriira hooyada iyo dhalaanka. waana rajaynaynaa insha Allah inay isku filnaan doonaan isbitaalaadka ku yaala degmooyinka Hirshabeele hadduu Ilaahay yiraahdo. sidoo kale waxa aad loogu dheeraaday inta shirkan uu socday in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo bilicda magaalooyinka Hirshabeele hadduu Ilaahay yiraahdo. shirkana qodobadaas ayaa looga hadlay. waxa kale shirka inta uu socdana la isku soo hadal qaaday in loo diyaar garoobo kulan guud oo runtii magaalada caasimadda Jowhar ka dhici doona oo hay'adaha deeq-bixiyaasha ay imaan doonaan ayna la fariisan doonaan hadduu Alla yiraahdo. wasiirada, madaxweynaha iyo guud ahaan mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Hirshabeele laga maarmaan ay tahay in wasaaraduhu ay soo hay'adahaas imaanaya ay u soo bandhigaan baahiyaha ugu daran ee jira iyo waxyaabaha mudan in wax laga qabto hadduu Ilaahay yiraahdo. shirkeena intaas ayuu maanta ku saabsanaa insha Allah ta'ala. idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. cabdiraxmaan cali diiriye, cabdiraxmaan midaaye, Star TV, magaalada Jowhar. هذا oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان